iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay ay jireen dhaqdhaqaaqyo dhanka waxbarashada isla markaana ay waday wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland ayaa waxa muddooyinkii ugu dambeeyay soo baxaya wiiqyo ku aadan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland deegaanka dhuxunka oo ka tirsan degmada Dila ee gobolkani Awdal ayaa waxa uu ka mid yahay deegaamada wiiqo ka muuqdo dhanka waxbarashada iyada oo ay ardayda deegaankaasi wax ku bartaan geed hoostii muddo 4 sano ah waxayna dadka deegaankaasi ku dhaqan ay baaq adag u direen wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland isla markaana baaqani uu ku aadan yahay wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyagoona sheegay in wasiirkii hore ay dhowr mar u gudbiyeen waraaqo ay ku codsanayaan in wax laga qabto waxbarashada guud ahaanba deegaankaasi balse aan wax laga qaban mas'uuliyiinta iyo macallimiinta deegaankaasi oo ka hadlaya ayaa wax yiraahdeen iskuulka bacadkaas ayaa ku dhignaa digida hoostooda taasoo roob iyo cadceed iyo dabayl intaba nagu haystaan halkan ugu yar waxaan u qodanay barkad yar baan u qodanay oo bacan ku ridmo dabaysha iyo wasakhda iyo waxaas oo dhan baa maqnaansaa dano ku dhaca marka ilaahay ba gargaar leh waxaan doonaynaa marka ilaa naga gargaar ayaan doonaynaa oon ka doonaynaa weliba dowladda aan ka doonaynaa halkan yar ee maqnaansaa boodan yar ee qolada jeer malo ayaa maqnaansaa xoogaa yar nagu dhistay oo istoor ha nagu dhistay wax taa kula ah oo dowladda Soomaaliya ay jirtay inta aan soo sheegnay ee halti booskaas ayaa beesha loo qabtay hadday adeega oo dhan way ka maqan tahay hadday tahay xagga waxqabadka beeraha hadday tahay waxbarashada hadday tahay caafimaadka hadday tahay biyaha wax loo qabtay ma jiro marka waxa weeyaan dadka deegaankan wax taakula waxay helaan in oo macallimiinta wax tara hablo u dhashay deegaankan oo Yurub jooga ayaa wax tara wax tar intaas ay hayaan ee marka wax loo baahan yahay dawladda iyo hay'adaha samafalka in ay wax u qabtaan dadka Soomaaliland bay ka mid yihiin dhuxun waxay ka mid tahay Soomaaliland in wax loo qabto xaq bay u leedahay waxaana ka shaqeeya xalinta iyo khilaafaadka beesha ogaashahayga yaan u taaganahay halkan kolkaan saa ugu taaganahay halkan waxaan ka sheegayaa wixii dhibaataa ee bogcadani u baahan tahay baan halkan ka sheegayaa ugu horreyn sidaa inta iga horreysaba caraba soo maray dadka inay muuqda ee halkaa jooga ee caruura sida carabkaba lagu soo dhaftay dawo ma haystaan biyo ma haystaan caafimaad ma haystaan haddii ilaah waxbarasho ma haystaan xaajintaahay muugaa laygu yidhaahdo beesha dhuxunka duqaydoodaanu nahay duqaydoodaanu nahay dowladda waanu aragnaa waxay noo qabatay oo hagaagsan ma haydno way yimaadeen waxba sanooma ay qabato isku soo wada duuba dhawaaqa mas'uuliyiintani ayaa waxaa u tilmaamaya daldaloolka guud ahaanba waxbarashada ee deegaamadaasi balse tan iyo intii uu xukuumadda la wareegay madaxweyne axmed maxamed maxamuud silaayo ayaa waxaa la dareemayaa kor u kac ballaaran oo ku aadan dhanka wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale horumarinta deegaamada wa abdullahi daayir wacays tv ga caalamiga royal magaalada boorama